kumanaanka mid ah dadweynaha magaalada Gabiili ayaa maanta isku soo baxay xuska 19 guuradii ka soo wareegtay 18 May oo ku beegan maalintii Soomaaliland la soo noqotay madaxbannaanideeda isla markaasina lagu qabtay fagaaraha khayriyada ee magaalada Gabiili munaasabadani oo aanay u kala harin shacabka weynaha reer Gabiili ayaa waxa qayb weyn ka qaadanayay shaqaalaha dawladda hoose ardayda wax ka barata dugsiyada dawliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahayba ardayda jaamacadaha ururada bulshada iyo shaqaalaha isbitaalka guud ee magaalada Gabiili ciidamada booliska militariga asluubta iyo waliba dabdemiska oo gaardis iyo gaardacyaal ka soo bilaabay duleedka galbeed ee magaalada madaxda gobolkani cagaaran ee Gabiili waxayna shacab weynaha reer Gabiili isugu soo biyeeshubteen khayriyada magaalada Gabiili mas'uuliyiinta halkaas ka hadashayna waxa hadalladoodii ka mid ahaa farriin gaar ah u diraya dhalinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland qarankan xorriyadiisi waxa la soo celiyay oo loo dagaalamay oo ay dhalinyartii waqtigaas u dagaalameen iyagoo isu duuban qarankan 19-kii waxa dib loogu soo celiyo dhiiga loogu huray dhalinyartii waqtigaas iyagoo isu duuban qaranka waxa la dhisay oo dib loo xoreeyay iyadoo la isu duubay dhalinyarta maanta oo dhalinyarta ugu nasiibka badan Soomaaliland taariikhda marka dib loo eego oo 19-kii ilaa maanta wax ku bartay oo ku koray nabad iyo xasilooni waajib iyo mas'uuliyad aan dhalinyartii hore dagaalamayse dhiigooda huray aan saarnayn baa saaran waayo waxa ku kortay ood wax ku baratay ood ku xaasaysay nabadda iyo xasiloonida ragga dhiigooda iyo dhiicaankoodii maalintan 18-ka May waa maalin qaran dib u curusho weeye gobonimo dowladnimo runtii inaad inta u samirtaan in ka badanba 18-ka May xaq bay u leedahay dad baa tii ku suntan astaanta dowladnimada qarannimada hiiraalaha ay maalinta 18-ka May ay leedahayna maanta runtii durba gobollada oo dhan waa la eegay waxaan u malaynayaa number 1 gobolka Gabiili baa galay shacbigiisana u sababa inay halkaas ay maanta ay taagnaadaan oo galaan 19-aad ee ka soo wareegtay maalintii madax bannaanida Soomaaliland dib ay ula soo noqotay 1906-kii xorriyadii iyo dowladnimadii inaga luntay ee ina seegtay taladii aynu dib u eegnay ee haldoorkeennii iyo waxgaradkeennii waa maalin ku suntan 19-sano kadib maanta waxaynu runtii guranaynaa midhihii dowladnimada iyo taladii maalintaasi odayaasheennii iyo haldoorkeennii iyo waxgaradkeennii iyo cuqaasheennii iyo salaadiinteennii iyo talaqabeenkii reer Soomaaliland 1919-kii ay isugu tageen magaalada Burco ay ku go'aamiyeen in dowladnimadii Soomaaliland dib loola soo noqdo waxaan runtii halkan uga ducaynayaa dhammaan mujaahidiintii dib u xoreynta qaran ee ku halgamay ee ku dhintay halgankaasi ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo dhammaan mujaahidiintii ku dhaawacmana ilaahay ha u boogadhayo waxaan leenahay dhammaan shacabka reer Soomaaliland hambalyo Soomaaliland guul baan leenahay gobonnimo hambalyo baan leenahay Gabiili waa gobolkii halganka waa gobolkii cagaarna waa gobolkii SRM ka aasaasatay marka Gabiili iyo reer Gabiili ba ha noolaadaan 18-ka May ha noolaato 18-ka May kolkii Burco lagu sameynayay ee lagu aasaasayay ninkii loo martida ahaa uu inala fadhiyaa maxamuud xaashi oo markaa maayirka ahaa Burco maxamuudna ha guulaysto dhammaantan aanu wada guulaysanno waxaan leeyahay Soomaaliland waa qaran gaamuray 19-sanadood baarka ka gooyay taas waxay muujinaysaa inuu yahay qarankani mid isqaaday oo taabo galay waa maalintii aynu guusha helay waa maalin meel dheer inagaga taala waa maalin aan marnaba la qashqashaadi karin waa maalin marnaba aan loo hanjabi karin waa maalin marnaba aan dub loo dhigi karin waxaan leeyahay Soomaaliland meel kasta ay joogto Eden May waxay u tahay wax sunna ah oo ay mar walba qaban doonto calankeena Soomaaliland waxa ku xardhan tawxiidka laa ilaaha illa allah maxamedun rasuulullah qiimaha ay leedahay tasbiixdaasi waxa weeye mid aad iyo aad u qiimo badan iyadu markay afkaaga ka soo baxdo isla markaaba kor baa loo qaadaa waxay gaadhaa halkii ilaahay ugu talagalay ducada kala sameeyso malaa'ig baa qaata laakiin iyadu sidaa saaruqay keligeed u socotaa calaamadeena aynu sidanana way ku xardhan tahay waxaan hambalyeynayaa xukuumadda Soomaaliland ee uu hoggaaminayo mudane muuse biixi cabdi sida ay u soo gebagabeeyey khilaafaadkii yaraa ee iska goolaaftanka siyaasadda ahaa
وعلمي محمد شامع فوقان أرقى حرطة ستار تي في مقالة مضح لقبل كعقالني قبيلي هذل او هادل او هادل او كو هادل بشي اوردن تدبا دولار او كليا كدرسو فرين كستو ادرتانا او كو بلاش هادبا سياد غشبتو اديغا كافية فلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لان